السلام عليكم داوري الكسور وهذا حبيبتي عيارها أنا وسعود حسين محمود إذا لا سعود سينا يا ما أنت عيار حيصب بدن أوريال كإنجليز كبريمير ليج يا دعينا هذيك مانشستر سيتي أيا وحي بوقتك كوحدة ليستر سيتي أو أي جرون كودا مرتي أوغو أهيد إنكستو عيار تاسي وسنكا قيب قادن عياريان كودا ويركا إيرلين هالان أيا وحا دقيقة دي أفرتني سقالات جول كليا وعيارتاسي كيفن دي بروين بليسيون او دليه او هرسيدي ان هذيغ مانشستر سيتي اي كو قوليسة تحاتنا سوكو ميلغارة اي او قبطو هوغانك هوريالكا سي عيارتك اللي دعضا وحايتان هذيغ بودموث اي وحا قولمي توتنهام هزبر لابا اي سدح قوحدة توتنهام اي قوشة كورا عدا ان كستو قوحداني بودموث kontaki daqiiqo ugu horeysa laba gool ay ku hoggaaminaysay ciyaariyahanka Ryan Sessegnon ayaa goolka koowaad dhaliyay halka goolka labaad Ben Davies uu sii dhaliyay daqiiqadii 92aad shan daqiiqo ciyaarta lagu daray oo beerdara ah waxa goolka guusha naadiga Tottenham u horseeday ciyaariyahanka ay kasoo iibsadeen horyaalka Talyaaniga Rodrigo Bentancur taasina waxay horseedaysaa naadigaani inay kasoo kabato guuldaradii isbuucii horeeta ay la kulantay Brighton oo haatan ayada dardar ku socoto garoonkeeda waxay ku soo dhaweysay naadiga Chelsea oo hoggaaminayo tababarahoodii hore 4 iyo ever oo aan lama filaan ah waxay guusha ku raacday naadiga Brighton waxayna noqon doontaa guushii labaad ee ugu weynayd kooxdan sanadani ay soo hoydeen kadib ciyaartii ay ka badisay Manchester United sida aad la socotiin labada gool ugu horeeyay naadiga Chelsea ayaa iska dhalisay ciyaariyahanka Lafton Sheek iyo Chalaba ayaa labadaas gool on goal iska dhaliyay kooxdooda halka goolka saddexaad uu dhaliyay Leonardo Trossard goolka ugu dambeeyayna Pascal Cross ayaa dhaliyay halka gool ee Chelsea la imaadeen ciyaariyahanka Kai Havertz ayaa u dhaliyay waana gool darro aad u sareeyso oo naadigaani iyo tababarahooda cusub uu kala kulmay kooxdiisii hore Crystal Palace waxay soo dhaweysay naadiga Southampton ciyaariyahan Edward ayaa goolka kaliya ee ku guul dareysatay u dhaliyay Newcastle United ayaa wacdaro ku socota oo xoog leh kadib markii 4 gool ee kaga soo badisay garoonkeeda St James Park naadiga Aston Villa ciyaariyahanka Miguel Almiron ayaa goolka 4 dhaliyay oo ay noqonaysaa goolashii tirada badnayd ee sanadani uu horyaalkaasi dhaliyo naadiga Fulham iyo naadiga Everton ciyaartooda waxa ay ku soo afjarmatay ever iyo ever xubintii ciyaarahan intaas ayay nooga dhantahay assalaamu calaykum.